halkan ayay ka kala taagan yihiin doodan waxaana mid kasta ah dul saaraya fasirka uu ku xajisan karo xeendaabkiisa daraf kasta ahna waxa uu isticmaalayaa wareysiyadii miir la'aanta ahaa ee Sufyaan iyo waqaldiin midna ma dhahay laakiin waxaan leenahay dagaal ay ku jiraan dagaalku markuu qofka ku jiraa waxaan ugu doonayaa su'aasha hadda la weydiiyay su'aal clear ahayd sida hadda maxkamadda aan ka hor sharaxay eedaysanaha waxaa la weydiiyay qaraxyadii ay geysanayaan kooxda Al-Shabaab oo ah qaraxii Zoobo kale qaraxii Hargaay Isaamaha kale qaraxii Shaamo kale ma waxa waa la yiri dagaal miya mise wax qarada waa ay geysanayaan nimankaas eedaysanaha basit wuxuu yiri dagaal waaye qidada dagaalkeena ka mid tahay dagaal wixii kugu soo gaaro ama qaraxa ahaada ama caadiha ahaada waa dagaal dagaal uu yiri intaasi waqa xilliga dalkuna lagu waa kaasa macnaha wuxuu leeyahay annaga mana caaytanno mana dagaalno waxayna nabada ku raadinaa ama ahelna ama aweyno waxa igu dambeeya mar aan soo saaray muuqaalkii ugu dambeeyay saddex sagaal qof xisbiga ka mid ah ee dagaalan gala yiri oo xisbiga laga saaray kaasa igu dambeeya waxaan kaloo la wadaagnaa dadka ku soo biiraya xisbiga tala ku nool xisbiga islaamiga in aysan marnaba samayn karin wax ku saabsan violent wax la yiraahdo ama dagaal inuusan iclaabi karin ku dhaqmi karin soo jeedin karin ama uusan ka qayb gali karin dagaal hubaysan sideed iyo konton jirkan ku dhashay cadaado ayaa markii hore ku soo gala baraha bulshada show afar xaaslanimo ah waxa uuna ahaa madadaalo laga saaray heenaasaha dabiiciga ah loona ekeysiiyey raaliyaal ku qanacsan jilaagan weyn balse Sufyaan Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Xirsi taakeeye hal mar ayuu dig la soo yiri astaan iyo magac cusub waana xisbiga tala ku nool oo aan haysan sharciyad la isla ogol yahay iyo diiwaan rasmi ah waa ayse u kala duwan tahay marka uu taagnaa janalada gaarka ee aan dhammaystirin tayada hubinta iyo marka la isku haysto xurriyadiisa oo difaac iyo dood ay ka kala galayaan maalintan dhinacyada dacwadda bandhigan maxkamadeed waxaana dadka waddanka indhaha u ah xilaalintu waxay bixisay sawir aad u qaldan oo aan aniga ahayn sawir nin raba inuu waddankiisa dudubiyo sawir nin doonaya inuu wax kharibo ma ihi ninka gudoomiye sooyaal ahaan waxa uu isku maray Isbain iyo Maraykan waxa uu ku noolaa Kenya oo iskaashi amni ahaan loogu soo gacangeliyey dowladda Soomaaliya Sebtembar 28-keedii sanadkii tagay ee 23-aad wax walba uu hore u sheegay waxa ay ka ahayd falanqayn uu kala yimid darajada cilmiga ee uu sheegtay waxa uuna iska baryeelayaa iscajabintiisii hore ee ku dhisneyd aragtida waxa ay la tahay waxaa ku jirta political analysis professor nin mutaalimaana waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inaysan fahmi karin marka aan isticmaalayo waxa la dhaho siqashada siyaasadeed marka weligay ma taageerin qayb ka mid ihi ee lama dhacsani waxaan ka soo horjeedaa qof kasta oo Soomaaliya dhiiggiisa in la daadiyo marka lagu daro shacabka kaliya maahan marka lagu daro ciidanka xildhibaanada dowladda waxa uu u muuqaal eg yahay fursadoon raadinaya dareenka dadka si uu u soo ciriirsado saaxada siyaasadeed oo ah madax meel u geli waa innaga iyana isku soo ahaan jirna waaye joog ceesho milix waxaa kaloo leen wadaagay inay macquul tahay inaan ka qayb qaato maadaama qualificationskeeda aan leedahay saxiitaanka dastuurka inaan ka qayb qaato marka dowladdu waa isaragnay xildhibaankaygu waa isaragnay saraakiisha waa isaragnay nabaddoonnada kulli waa yimaadeen halkaasa wax noo marayaan fikradahan wareersan ee hubanti la'aanta ah waxaa lagu salfaday dhowr dhallinyaro ah oo ay su'uun wax ka yihiin yaasiin axmed maxamed cabdulle iyo maxamed cabduqaadir cali nuur sandheere waxay ahaayeen raacayaashii onlineka ku galay heshiiskan waxaase cajiiba yaasiin waa mid ka mid a ciidamada milatariga codad iyo muuqaalo laga baahiyey ayuu ku garab istaagay taakeeye mana uu yaqaano duulaanka ka dhanka argagixisada xaq professor Sufyaan taakeeye gudoomiye xisbiga tala ku nool al islaamiya aan mudaharaad aan ka dhigno aan ka hadalno hawsha ayaanaan ka harin muqdisho aan isugu soo baxno meelo badan hawsha ayaa loo fariisan ninkan xarar dheere ku dhashay ayaa hadda ugu jawaabaya garsoorka inay ka ahayd aragti wixii uu hore u yiri waxa uuna ku koobay jawaabihiisa xamaasad caadifad dhalasha ah ku timid lagana soo xaday is-aruursi xagga whatsappka ah oo laga been abuurtay oo gruub whatsapp ah laga soo qaaday codad ku jira ah oo dad qaab qabiil ahaan u xifaaltanay gruub baan ku jiray kulmiye la yiraahdo gruubkaas adiga doodii waxay noo soo socoto
هبين بواحد اللي قال لي شرتي استغفرين مر أمان مر إن برنامج ديمت كهذا مر سياسة مال أحكام لو أخرية ما هين كل بكون واحد صاهر أه أو جروب كأه أو أقول البنا يو سفيان شيخ أحمد حرية إنه كهله والمدهر عدنه وح دولة وفرا أما قرر وفرا مثله وح جروب كأس جروب قبيل وح السماء يستي نمر بعد سجدة يضطر ترسين قلبه أنا جوا ما يقول صادرة حرارين فلما يعيش كشيكت وح يقول صادرة إنه يراه ذو مقر عيسى بشير حاشي دوار دم يعيش إنه تلا أنا جوا وح يهدمر استغفرنا قشة مر وح قشة سياسة مر بدين بقشة لكن وح دولة اللي يراه ذو أن وح هذا الماي ما تشدون أيوة مركز وح يكون هلا ين أفكا تريا مقر عيسى مركز السوق هذا تشيل لكن وح دولة اللي يراه السوق هذا تشيل ما شرونا ما شرق قبيل بوها محمد عبد القادر علي نور صندره waxaa uu isku dayay inuu marin habaabiyo hay'adaha amniga waxa uu ahaa kooxdan laakiin waxa uu isku diiwaan galiyay si soo dhiibe khawaarijta Al-Shabaab la safnaa maanta laga bilaabay waxa ka mid noqday xisbiga tala ku nool oo gaalkii gudoomiye Sheikh Sufyaan waxa la yahay xafidakum Allah Allah ku xiftiyo bariire shabeelada hoose ayuu safka kooxdan ka soo galay waxa uuna gacanta amniga galay December 28kii sanadkii ina dhaafay kan kalna waa daruuf jirtaa awgeed waa aragtay ma la waraaqada waa akriday waa u sheegay baaraha baaraha iyo raysay waxa la u sheegay kamid ah daruuf jirtaa awgeed ee yaa mana video uu jilaa laga duway video kale soo dhiibsa jilaa laga duway waa ka shaqaraday waa nin balgamoon ka baato shaqaraysa shaqadii uu waayay markaa waxa sii raasan leenka wax ka hafoodaan sida shaqo ku raadiyay ahmed abdalle ku xigeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa maxkamada hor dhiga dalabyo waaweyn oo ay ku jaangooyeen xeerarka la dabeecada ah dhaqanka taakeeye wadan ugu doomiye saddexda eedaysan ee maanta hor fadhida waxa horjoogo u ah sufyaan sheekh ahmed sheekh maxamed xirsi oo lagu naaneeyso taakeeye wadan ugu doomiye eedaysanaha sida ka muuqata xaashideena eeda waa 28 jir ma aha nin dhalinyaro ah oo aan isleenahay maanta waa la qalday iyo nin aan isleenahay ma aha da ku filan uu qaba mudan gudoomiye aqoon ku filan oo aabihiis Sheekh Ahmed uu soo siiyay uu qabaa diinta waa la baray sidoo kale nin in muddo qurba soo jooga uu yahay laakiin hadda waxa uu ku dhaqmaayo iyo bulshada Soomaaliyeed sida uu gaalaysiinayo wax la qaada kara ma aha mudan gudoomiye waxa maxkamada ka codsanaya halka eedaysanaha kuwaad labaad iyo saddexaad inay ku xukunto mid walba qodobada aan ku soo eedeenay abukaate Isxaaq Cabdullaahi ayaa isna ka codsaday garsoorka inaan lagu mashquulin dadka Soomaaliyeed arrimaha taakeeye maadaama waxa laga dooday ay yihiin fikr fikrkan uu qof ku jiro qofkina uu yahay qofkaas anagana hortaagan wixii oo marka fikirka la sheegayo ee maxkamaddu ku haysato xaraanta ku eeday heeso anaga aan ka difaaceyno oo yid meelaha yaalo fikirkaas wuxuu ka qabo in asaga la weydiiyo waa sheyga ugu haboon lagu go'aan qaadan karo aniga marka waxaan soo jeedinaa in maadaama waxyaabaha hadda oo xaraanta soo qortay hadda qodobba la soo qoray oo xeerka la dagaalanka argagixisada xeerka la dagaalanka argagixisada macnaa ii tala ku nool mis qabanaya horta ururada la diiwaan gelin macnaa kamid ahayn ururada noocaas ah meelo u yahay hadda diil yiraahdo ururada ugu jira dhinaca ku jira marka waxa haboon wixii in laga dhinacaas oo inta laga daayo fikirka lagu soo koobo fikirkana qoladaan say u arkeen waa sheegeen anagana saan u aragna waa sheegnay qofki fikirkaas aan fasireena lahayn qof meeshaas jooga waay rag kale xisbiga qofka soo biiray tooxid loo ma qabto لا إله إلا الله لو قلوا مصاب بير معنا قفك مركو مبادئ إذا صدق أن شيء إنه معنا جورك إلا بادية إيو إنه متى كان مدى تكارك اللي سكت داعي إيو إن القفة لو بقى صبر لا عندك اللي ود بيبن إيو إرما صدق أمين تو وبالله توفيق حزبك كم إنت حاول من نقل كلب أصاد دوبة بس كلب كهدي أو يوتيوب كل سوق اللي أما فيسبوك وأكو جفتها هدي كلب كاس لقاب بحين وأكو بحر hadda nin maasha ana kiliba soo galay kilibkiisa waa laga tiray maasha kuma jiro saas marka kilibkii hore lahaayaa waa laga riday waa baxay lama dhihin kanoo kale ma ogtahay dagaali waxba u iclaamiyay waa ku biiriyay markuu ku biiray dagaali waxba sheegay inuu galaayo waa laga saaray
مدن قدومي قرصان محكمة استرفتوا حرجه إنما دام ماشي أسندمي موقعنا فكر أو موضوع فكر كنا سببته لجوهر تيجي لجوهر جاي إنسان محكمة دهان إن محكمة دقة أنكو هبون أي كقاعدته محكمة دون ما تنتهى قبيل عايو حيرك عقابته كم تعلم اللي ودنبي أما ده إسكو إف لجدي قبيل الله صحيح محكمة الله ستاعي مال حيرك عقابته أولي يا ودنبي قبيل عايكر ما شرته فالحلالته قلوب بدأ يكسر السيد كمين معه سادرت من رقده من قرص هراء محكمة شرفت روح نكع السنة يا ياسين وحفل دمبيه ده أو هذا أوق علي الله يوم مشرت سادرت إني حريت يسدب له وعليه أن ما يشوف كش قين شري يتلس وكرت السنة أنا قرني ودي سنو روسي وطا محكمة دولة ما سنت فرصدا سيمان او ايدين عيادة كهلان جرسور ككدب غاشان لسار حسان علي نور شوته قدوميها محكمة درجة كواده عيدة مدى غلوك سيدايا سوحر فرنقان محكمة عبد القادر عيسى ورباهين تقاران كه مقدشو